مدعونا جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم قدونك قلها شعبك يكو حقيقة نديسة رئيس وزارها يقوليهيسة وزير هذا حل بانا دا شرفت له قدوميها قول كبنادر مرتي شرفتك له أي كجران كوحدة فرسيد حولك قرنك كلمان هدو كوحدة موزيق نوتو ميسا فنانينتي لن يرده هيد ونو هيستي كلي وحن نقول سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ما هله الحمد لله وعاو هلك نسوك هاي كياني النوع عفمات قبنا وحا وقدوميها كتغي حيرتان كا كالفردقان سي سوا بغان أهان وحو أها إن حفلة كفتنا وددكو دي اسكا كفاحان سيدا داركتين وموزيقا دا نغي سنيني سياسيين تمرك هالله إني سنسيري سهين أو هاد دي لسعلول حيارنا أيوه oo la is qalbi xaarinayo oo wax walba laga hadlaayo ee oo ah caadi iska dhig hoga yar yaan rabaa inaan ka hadlo ee kalfadhigii hadda 4 bilood aan soo dhaafnay wixii aan ka baranay iyo hadda meeshaan joogno iyo meesha aan higsanayno waxaan higsanaynaa sanadkan inuu noo Ilaahay nooga dhigo sanad wanaagsan oo khair qaba inu ilaahay nooga dhigo sanad aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta umada Soomaaliyeed inu ilaahay nooga dhigo sanad dib u dhis ah oo aan dalkeena dhisano inu ilaahay nooga dhigo sanad dib u xoreyn ah oo aan dalkeena ka xoreyno qoloyinkan shayaadinta oo al shabaabka markaan leeyahay dib u heshiisiin waa wax ugu muhiimsan oo umadeena iyo shacabkeena ay naga sugaayaan waxa ugu horeeyay dib u heshiisiin dhexdeena horti inay ka bilaabato waxaan rabaa inaan idin sheego oo xaqiiqa ah aqalka sare iyo golaha shacabka waxa loo baahan yahay dib u heshiisintooda inaan bilaawno haddii Ilaahay yiraahdo waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqeynta golaha shacabka sidii maxaan ku raahdaa ee dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen anaga marka hadda dhexdeena weeye weliba waxaan u galeynaa gudaheena wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeena ku jira si aan ugu gudubno shacabkeena Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo hore u dhacday inaan ka shaqeyno sidii isugu soo dhawaan lahaayeen sidii gacmaha isugu qabsan lahaayeen dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno haduu Ilaahay yiraahdo meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan u furmaayay oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session labada aqalka sare iyo golaha shacabka inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo last minute habeenkii ugu dambeeyay yaa aqalka sare waxay yiraahdeen annaga golaha shacabka meel la fariisan mayno waxaan u yeeray gudoomiyaha maxamed mursal iyo maxaan ku yiraahdaa abdi xaashi waa wada fariisiyay xaaladoodu waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fariistaan aysan wada fariisan taasna runtii waxaan ka baqayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas'uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeena haddaan wada jirno shacabkeena waa wada jirayaan haddii aan kala maqannahayna shacabkeena waa kala maqnaanayaan marka markaasi ka soo bilaabatay xiriirka labada aqal marka in aan dib u heshiisiin u sameyno haduu Ilaahay yiraahdo sanadkan waxay ku jirtaa programyadeena number 1 marka la fiiriyo kan ugu horeeya haduu Eebe yiraahdo waa dab waxaan ku tuhmeynay xogaa markaas naftigeena waa markii dowlad goboleedyadu yiraahdeen waxaan ka joojinay wada shaqeynta dowladda dhexe oo xogaa aan lahayn dowladda ee dowlad goboleedyadu iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhexeeya iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergegii qaramada midoobay oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladdaas kala taagnaashaha ah oo aan u sharaxnay aan ku niri soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna intay rabtaan ugu qaadato ma ogolin inay cidna soo fargeliso inkastoo iyagu ay mar walba qabeen darf saddexaad inuu soo galo annagana mar walba ku diidanayn maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato
هذا نهي سومالي حلك أنا ونوجرة أنا جاني هيشينينه عد هو كان خصب اسم ملها عد دمارة نوكل سياحي سنة ملها هذا دمارة معنا لا يدهاي خوران نوكل سياحي ولي نبكي ولي قار كم دوات تاجيني مركب وحكو قرحانته أنا جا نحذين إن دمارة سكون قنو أو نحذين إن كيشينو عد والبنا نوشجنو أنا جا سكالي حولهنا أنا جا هيشينين أنا جا وعلاء تاسا كنتي ninkaas odayga markan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno waa tuu safar galay uu yiri Muqdisho Soomaaliya maaha Soomaaliyana Muqdisho maaha arintaas arin aan ka aroonay ahayd oo aan wanaagsanayn oo si xoojinaysa runtii differenceiga farqiga u dhaxeeya dawladda dhexe ama dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada haddaba intaas waxa ka dambeeya hadalkay aan ku soo gabagabeynayaa taas intaas waa macluumaadkii guud iyo waxa umada inaga sugeyso oo ah anaga in laga sugaayo inaan dadkeena isu keeno koow anaga iska bilaawno dhexdeena waxa la wixii farqi ah oo nagu kala dhex jira inaan anaga dhexdeena iska daaweyno iyadoo ay saas tahay yaa waxa maqashay wax la yahay motion oo qayb ka mid ah khilaafaadkan haysta motionkaasi wuxuu ahaa runtii mid xogaa yar umada Soomaaliyeed argagax galiyay anagoo dhannaan runtii aan la yaabnay inkastoo hadda meel fiican aan taaganahay oo aan ka soo gudubnay oo sidii anigu aan sheegayo ahayd anaga dhexdeena inaan ka heshiinayno wax walba oo dhexdeena yaala kaftanka waa tan marka kaftanka meesha aan galeysa gudoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay gudoomiyaha kaftameena waxaan gudoomiye waxaan maqlay motion baa la qabtay see wax yihiin markaas uu yiri way hor yaala motionka waxaan ku yiri see weeg yahay wuxuu yiri balaan kugu soo celiyo warqadihii saas u rogay way ugu soo celiyo wuxuu yiri nambarkaas weey oo yaa ka dambeeya waxa ka dambeeyay dad waalaha ah oo la yiraahdo qabyo oo waxaan yiri ma qabyadaas la ogeyn waa qabyo waxaan ku yiri balfiiri qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane balfiiri haduu mooshinka dhan yahay in kale dib u fiiriyay wuxuu arkay saxiixiyo la saxiixay 2017 tuhun kala qabana uu yahay dhamaadka 2018 waxaan ku yiri marka haddee see is waafaqaysa wuxuu yiri waxay arkayeen wax soo socda sanadka bacdi waxaan ku yiri khald kalmi ku jiraa waa slooganahay waxa laga yaabaa qabyo badan meesha ku jirteen waa fiiri wuxuu yiri saxiixa waxa ka maqan dateski oo waxaan ku yiri see dateski qofku ku iloobi hadduu qofka saxiixay see ku iloobi waqtiga uu saxiixay waxaan ku irahayay maxaa kale oo ku jira wuxuu yiri dad kale oo waxa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan ku yiri marka waayay gudoomiye maxay tahay waxaan see wax u jiraan motifku muxuu yahay maxaa laga dalinayaa waxaan ilaa waaba sheegtay waa qabye wuxuu yiri hore wuxuu yiraahdeen qabye ninkeeda dhameystira waxaan ku yiri waayahay waa dhabi qabyo ninkeeda dhamaystireen taas 2016 soo ma ahayn wuxuu yiri maya waa 2019 waayahay maxay rabaan marka ma weydiis waa weydiiyo yiri waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ay iyagu maamulaan inay ka shaqeeyaan soo dhawaanshaha shacabka iyo dawladda inay dhamaystir ku sameeyaan wax allah wixii heshiisii hore u jiray in maxaan ku raadaa kanaalkan sheegay ayaan dhaweyn oo wabiga kasoo fatahay in la furo beerta loo daayo waxay rabaan u yiri inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha waxay rabaan u yiri in ay ka shaqeeyaan
oo ay xoojiyaan mushaar bixinta. Tan ugu dambeysa waxay rabaan inay sharafka ummadda Soomaaliyeed soo celiyaan. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.